Profesör Saad Ali och Khalila Chamada från Somaliland. Inte bara med falan kaya siyasa bigiska afrikiet somali dava. Mudun ki gudin beyo hatalina khilaf siyasa bigis. Sido kalana lugu tilmaamay khilaf shara'i. Arrintas o salba kwaise xeer number 14. O xeer ka furusta urrada siyasa di somali dava. Arrintasi sidi aya darakti dada warakta ma khilaf siyasi ya niso khilaf shara'i. Al-kaysa ay kasudlami. Aad badan baad sun tahay xamsay iyo TV-ga CBA in bal fursadaan at least aad isisaan aan fikirkaga dhiibanayo waxaan dalka ka socda xilligan horta wax waliba waa siyaasad marka ugu dambeysa siyaasadahana waxa loo sameeyaa on policies-ka iyo laws-ka labadaba waxa loo sameeyaa in mashaakil bulsho oo shir lagu xalliyo basically mashaakil baa la haystay ahayd ka dhalatay doorashooyinkan muddo dhaafay in badan ee soo noqnoqday iyo dadkan si fadhiyay kursiga iyadoo muddadii la doortay ay dhamaadeen taasina muddooyinkii ugu dambeeyay wax soo noqnoqday oo runtii abuuray mashkilad ku noqday Soomaaliland ayay runtii noqotay munkan ugu dambeeyay wuxuu salka ku hayaa xeer dee la sameeyay oo layslahaa at least problem ka dhashay muddo dhaafka soo noqnoqday oo xataa markii dambe keenay in xeerkii hore ee isku xurayay xisaabta furistooda iyo doorashada xildhibaanada oo mar wada dhici karay markii ugu dambeysay oo wali xildhibaanada iyo liisankoodii uu faalir yahay la qabtay doorashooyinkii xildhibaanada ee dawladda hoose iyo wixii oo markay labadii kala hareen in labada xal loo helo but at least sidii kuwan markuu liisanka dhaca maxaa laga yeelayaa iyagana ayaa runtii mushkilad noqotay mushkiladaasi marka de waxay keentay in at least xeer laga fikiray la sameeyo lagu kala saarayo de xildhibaanadii iyo liisankii de partiska political partiska marka waxay noqotay de laga fikiro in xeer la abuuro cusub oo mushkilada lagu xalinayo oo ah in partiski ay de dib at least dib ugu soo noqon karaan iyagoo de ka madax banaan xildhibaanadii marka liisankoodu uu dhaco 10koodii sano oo dhamaado marka halka laga eego de xeerkan intentionkiisu uu fiicnaa runtii waxa la dee lagaa runtii lagaga baaqsan laha in haddana iyagana muddo kordhin loo sameeyo oo la sugeyntay de xildhibaanada doorashada kale xildhibaanada ee soo socda marka halka hadii laga eego runtii de xeerka waxa la isku dayay inuu xaliyo mushkiladda runtii jirtay laakiin de xeerka markii dambe sidan de loo dhigay iyo sidoo hadda noqday labadiiba waxa noqotay inuu mushkiladii aanu de xallina mushkiladii ka adag haddana waa abuurayo una muddo kororsigi iyo hawshii ay halkeedii runtii ka sii soconayso xeer marka la sameynayo runtii criteria uu leeyahay xeerku oo runtii dee loo eega waa xeerka waxa loo sameeyaa in dee lagu xaliyo mashaakil wuxuu doonaa mushkiladaasi ahaatee marka xeerka marka la sameynayo criteriadiisa koobaad waxa weeyaan in aanu ka horumanayn legal framework xeerka hore u jiray ee dastuurka inaanu ka horumanayn number one xeerka cusub ee la sameynayo xeer hore u jiray inaanu ka horumanayn ama fulitaanka xeer hore u jiray aanu complicate gareynayno aanay adkaanayn inay fulaan number two waxa laga eegaa runtii administrative waxa la yidhaahdo feasibility oo ah in hirgelintiisii ay fududdahay dee xeerkaas oo si fudud loo dee u dhaqangeli karayo dee bilaa mashaakila waxa laga eegaa political feasibility waxa la yidhaahdo stakeholderska siyaasadda oo dhan inay dee isku raacsayeen oo dee wixii daneeyayaal badan bay siyaasaddii leedahay mushkiladii dhinacyo badan baa laga eegayaa marka xeerka la qaataa inta badan waa xeerka ay isku wada raacsan yihiin alternativeka ay isku wada raacsan yihiin ama inta ugu badan stakeholderska siyaasadda markaa daneynaysa mashaakilka in la xaliya ay isku raacsan yihiin xeerka haddii shuruudaha laga helo ayuu xeer noqdaa xeer baa runtii la sameeyay la yidhi mashaakilkaas lagu xalinayaa number one doorashada dib u dhacaysa ee faraha badan laakiin lama eegin waxa koobaad ee aan la eegin wuxuu ahaa xeerkii maka horumanaya xeer kale oo jiray waxyaalaha ay jideynayeen oo waxaanu ku soo celiyay madaxweynuhu markaan ugu dambeysay markuu soo celinayay xeer fordhinkan iyo mashaakilkan hadda bilaabmay wuxuu ku soo celiyay waxa ahayd in ay adag tahay inay la fuliya oo uu ka horimanayo doorashadii dastuuriga ahayd guurtida oo muddaysan sanadka soo socda dhexdiisa waxa uu sheegay madaxweynuhu in doorashadii madaxweynaha oo yana ay tahay in la qabto inuu complicate gareynayo marka xeerkani sidoo u yaalay uu soo noqday waxa ahayd waradeenu dee ku xalinayna mashaakilkan jiray waanu mashaakilkii hore u jiray aanu ama dee sii maintain garayn ama aanu sii complicate garayn ugu yaraan imika xeerkan sidoo hadda u yaalo labadii ma xalinaya dee mashaakil horle guurtidii baa la qabanaya runtii oo ay tahay in la qabto sanadka dambe bartakiisa guurtida lafteeda mashaakil baa ka taagnayd iyadoo qudheedo xeer 62-ga dastuurka hadaad eegtay xeer 58
labada xeeradaad eegto mid wuxuu leeyahay hal xusho guurtida midna wuxuu leeyahay hal doorto waxay doodaha hadda in la galo oo guurtida arintaydii soo noqnoqtay in iyada meel isla saaro meel election baynu galay mise selection baynu galay in laga wada hadlo in madaxtooyada doorashadeedii in laga wada hadliyo sidii uu suura galayso then parties ko oo December ka dhacay leysanku in iyagana marka la eego laakiin waxaad moodaa sida loo qaabeeyay runtii waxay ahayd in xaalad la abuuro waxaan ku noolahay anu halkan ka eegaya runtii waxa weeyaan inaan ku noolahay meel xaakimku wax kasta yahay the ruler is everything dunida halkeenu kaga noolahay waa meel rulerku wax kasta yahay oo aanu xeerku waxba ahayn arrinta hoosta ka xariiqa waxaan uga jeedaa mar walba waxaanu leekaysiinaynay muxuu ruulerku doonaya hadda waxaanu leekaysiinaynaa muxuu doonaya maxaa u dana hadda mashaakilka runtii weyn ee jira waxa weeye in ay isu arkayaan ciddii markaa tirada haysay maanta inaanay diyaar u ahayn iyadu inay doorashada gasho that's a fact ay u baahan tahay waqti ay regrouping kusoo samayso iyo waqti at least inay u baahan yihiin waqtigaas sida keliya ku heli karayaana waa in dood la abuura complication in la abuura constitutional crisis in la geliyo waddanka constitutional crisis kaas markaa uu keeno in technical period la kordhiyo hal sano ah ama laba sano haddii dee u marayso markaa labada sano ama sanadka ay dib isu qiimeeyaan oo eegaan ma geli karaysaan doorasho mise ma geli karaysaan basically socdaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha uu ku galay gobollada waddanku waxaa uga soo baxay runtii jira waxa weeye inaanu support badan haysan runtii in dad badan ay dhalilisan yihiin qaabka waddanka uu maamulay dad badan dhalilisan yihiin waxqabadka xukuumadda that's fact marka tii waxay noqotay inay cabsi ku abuurto serkalis ku dhowdho madaxweynaha runtii madaxweynuhin badan dad badan uu tegey dee sida aynu maqmaqleyno wuxuu sheegay inuu doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo runtii wuu ku niyad samay laakiin intii ku xeernayd waxay u badatay doodeedu inaanu sidan ku geli karayn marka loop hole isku jiray xeerkan in laga faa'iidaysto loop hole isku jira waxay ahayd in isku hor imaadyada xeerkan uu abuuraya doorashadan ha sida u qaabaysan yahay uu administration ahaan criteriyadii loo eegayay xeerka in qaar ka mid aanu buuxin karayn oo ama xeerar hore u jiray oo dastuurigaasi madaxweynuhuba sheego doorashadii ahayd guurtida iyo tii madaxweynaha uu ka hor imanayo taasina ay keenaysa inaan maamul ahaan implementationkii xeerku in la fuliyo oo fula ay adkaanayso marka waxa dhan fine aynu uga faa'iidaysan loop hole ka jira aynu markaa nidhaahno xeerkii marka hore loop hole iska jiray ba ayuu madaxweynuhu kusoo celiyo uga muuqday runtii anigu sibaan u arkayaa qof ahaan madaxweynuhu muu mooganayn laakiin option ahaan buu haystay fallback strategy xeerkan siduu ugu yaalay goldoolooyinka u lahaa markii hore way muuqdeen markii xeerkan uu soo dhaafiyey baarlamaanka markii guurtida uu soo dhaafiyey laakiin waxaa la rabay in la eego kow in laba option uu heli karayo madaxweynuhu inuu celin karayo hadduu dantisa ka dhexarki waayo ama uu fulin karayo haddii uu arkay inay sidan ugu badinayso oo de xeerarkii hadduu arkay inay ugu badinayso inuu xisbiyada furo isaga oo uu heli karayo ku heli karayo waqti oo ku kasban karayo inuu furo hadduu arkay inuu sidan uu yahay ku geli karayana inuu celiyo oo uu diido furista xisbiyada marka isaga fallback strategy ayay u ahayd anigu ma arkay stability dad badan waxay u arkaan inaan runtii xeerkan aan cidina arkayn in soo socday oo dhan inuu leeyahay mashaakilaadkan oo dhan waa la arkay waxay leeyihiin xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee la bedelay ayaa caqabad ku noqday in xeerkani iyo qodobadaa ku jiraba inay ka fiirsadaan ama sidoo kale ay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan xeer number 14 taasina ay u gudbiyeen madaxweynaha guurtidu mara xeerkani yes waa lagu joojin karay guurtida haddii la doonayo cidda runtii haysay constituency-ga ugu badan ee runtii ay kasoo jeedeen xildhibaanadii baarlamaanka ee hore waxay ahaayeen xisbiga xaakimka halkaa waa lagu joojin karay majority-ga runtii xubnaha guriga hoose wuxuu ahaa waqtiga kulmiye haddii la doonayo halkaa uu ku joojin karayay madaxweynuhu haddii aanu halkaa rabin inuu ku joojiyo wuxuu ku joojin karayay guurtida waa lagu joojin karayay laba level oo dhaafi xeerku baa jira oo kii saddexaad buu u gudbay waay guurtii duuduub bay isku dhaafitay runtii way dee joojin karaysa waxay odhan karaysa war doorashooyinka kale iyo xeerarkan kaleu ka hor imanaya siduu u fuli karayaa iyadoo waxaanoo culaysiiyaay deejiryaan waa lagu celin karaya halka laakiin anu waxaan arkayay in fallback blan b uu ahaa mar walba ruulerka iyo ciddii talada haysay oo ay u arkaysay waxay isticmaali karayso hadday u baahato imikana baahidii baa timi in la isticmaalo haddii runtii aanu u baahnayn waxaanu murankan la jeediy waayo imika sidanu xataa usoo celiyay runtii de maxkamadii la geeyo ma ahayn tafsiir la yskuma haysto
way cadday madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyay runtii arrintu waxay taalay in de baarlamaanka lagu soo celiyay dhexdiisa in lagaga doodo way wuxuu riday soo waafajiya basically sida wuxuu yaalan waxay madaxweynuhu waan soo celiyay buu within the timeline kii lay ogolaay sharciga uu ogolaa baa soo celiyay ee qodobka dastuuriga buu cuskaday soo celinta runtii ee qeyla runtii yaadhay noo xaqiiqad ku socota ayaa runtii meeshii timi special interests ba ayaa runtii abuurmay deewarka ayaa inay wax kaga xumaanayaan hadii ay sidan wax ku sii socdaan madaxweynuhu wuxuu yiri war herbu koor imanaya criteria da koobaad ee sharciigu waxa weeye inuu legal framework jira de consistency u jira inuu aanu koor imanayn less waafajiyo laba in de wixii fuli karay war sidan u wada fulin kareyna waxaan u dhan guurti da lafteedii baynaan isla meel dhigin doorashadeedii qaabkeenu u qabanayno marka isagu uu soo celiyay sabaw saxiixu xilligu ku yaalaa waxa weeyaan xilligii dee waqti uu ogolaa sharcigu waxay ahayd in lagaga dhex doodo baarlamaanka xisbiyaha la furay yaan la furin ma rabo doodu dee ma taagna Soomaaliland waanu xisbiya furanaa ilaahay waxaan dee kaadkaan in dad badan waxa uu arkayaan in dee qof kaliya waxaan feenas karay marka wixii ilaah wax la wada leeyay anuu waabaan u arkay sidan imka loo dhigay haddii oo dee leeyahay xisbiyadii halaga madax banaanay xildhibaanada wadi jiray oo ruddi soo saari jiray markii hore partiska imka waxa noqonaysa ninkii dee damac lahiin oo dad la shuraakoobo xisbiga la wada leeyay dee uu samaysmo oo runtii commitment badan oo dad fara badan ay u dhacaan sidan ay wax u yaalaan anigu rajaan dhinaca ahaan ka qabay runtii inay wax u bedeli karay xeerkan hadii sida kale wax loo hagaajin karo laakiin halka wax ka xumaaday waxa weeye waa tahay professor haddaan la isku haynin in furista warrada la furo laakiin la isku hayo waqtiga xisbiyada mucaaradkuna ay maanta yihiin kuwa keliya arrintan hortaageen ee diideen in doorashadii waqtigeedii laga soo horbaray way leeyihiin doorashada dhexdeeda hawada runtii malaha iyagu malaha runtii halka horta wax yaala wax weeyaan horta xeerkii mushaakilkan horta isaga yeeshay number 2 iyagu waxay aaminsan yihiin doorashooyinkii sidooda loo qabto anigu ma arkayo xisbiya mucaarid oo hoole yaan doorasho la qabanin runtii aan waxaan arkayaa xisbiyaale warguurtidina aynu qabanno madaxtooyadiina aynu qabanno Disembarna aynu xisbiyadii xilligii la furayay dee furno simply mushaakil weyn oo runtii ka taagan doodan la waciye leeyahay maxkamad baa la geeyo tafsiir sharci baa loo raadinayaa cidda wadaa waa runtii halka laga wadaa madaxtooyada lagama wado xisbiyada mucaaridka lagama wado xisbiyada mucaaridka waxay taageen anigu inta iga muuqatay ilaa hadda war liisankaygii waa faalid maxaynu khalkhal u gelinaynaa doorashadan guurtida maxaynu khalkhal u gelinaynaa runtii doodii madaxweynaha ay la qabaan madaxweynuhu doodo markii hore qabay intaanu wasiirkiisa warfaafinta runtii farinteyno inaanay wax ka khaldabeen waayo basically ma jiro madaxweynuhu intuu yiraahdo war wixii dee waa khalad sharciyan ninkii ugu sareeyay wadanka inuu haddii aad madaxweynuhu wuxuu qabaa in xisbiyadii la furo it was really waxay sheegaysay in crisis madaxtooyada ka dhex taagan yihiin crisisku madaxtooyadu ka jiraa crisiskan jira oo dhammay madaxtooyadu ka jiraa crisiskan jira oo dhan waxa laga wadaa waa madaxtooyada arrintan waxay simple sida ay u soo celiyeen qolada madaxtooyadii loo soo celiyo haddii January la leeyahay hal furo xisbiyada marka ayna January furaano meydan ay furayaan ama June ay furayaan inta laga daayo ay soo baa horumariyaan war meey hal furo ilaa February hal kala saaro waayo khibradda Soomaaliland ay jirtaa runtii waxa weeyaan in crisis badan uu ka dhasho xisbiyadan furdoodii muru far badan doodii markii hore jirtay wadanka taalay waxay qaranayo xisbiyadii xisbiya badan oo berigii xisbiyada la furay dhacay dee dhimashaabay ayaa ka dhalatay arrin amniga saameysay baahid anigu markii hore jirtay wuxuu yaalay waxaan madaxweynuhu diyaar u ahaa in crisis ka hadal la galo runtii uu rabay doorashadii in la qabto tan kalena ay raacdo maxaa keenay ee bedelay quus baa jirta quustii crisis siyaasadeed bay nagelinaysa waa halkan aan ka leeyay sharciga Afrika iyo dunida third worldka waxaa la leekeysiyaa doonista xaakimka ee runtii dee sharciga looma eego wadanka maxaa dan ugu jirtaa iyo dadka oo dhan in short marka la soo ururiyo anu waxaan arkayaa xalku wuu fududiyey xalku baarlamaanku uu yaalaa mashaakilkii jiray wuu inoo cadi doorashadii madaxtooyadeenu rabnaa inaynu galo doorashadii madaxtooyada ayaynu doonaynaa inaynu galo waxaanu doonaynaa doorashadii guurtida inaynu galo haddaynu doonayno xeerkii hore inaynu wax ka bedelo oo ay sameeyeen xeerkii hore wax ka bedelkiisa iyadoo labada mushkilood ay miskaxda ku hayaan baarlamaanku in doorashadii guurtiduna sanadka bartikiisa dhacaysay tay in laga doodo mas election baa mise waa election aynu ku gelaynaa doorashadii Noofambarna aanay dib u dhacayn waa inay keenaan runtii dee halkii lagu furi lahaa xisbiyadana marka hadday doonayaan horaha u soo dhigaan haddii imika bay idhahdeen lix bilood ka hor hal la qabto oo ay ku dul dhacayso guurtida
waxdiiday iyo hadii stakeholders code inay isku raacaan laga dhaadhicin karo iyo stakeholders ka kale way xeer kasta stakeholders buulay danayaal buulay way inay dantooda ka wada dhaxarkayaan intii oo dhami bulshadii oo dhami way inay danta ka dhaxarkaysaa xeerka la sameeyay imka cid kaliya danteeda ka dhaxarkaysaa oo rabtay inay qasab ku socodsiiso marka anigu taan qaba waxa weeye xeerkan lagu soo celiyo baarlamaanka maxkamadda dastuuriga ma yaalo xalkiisu baarlamaanka lagaga dhex doodo iyagoo intii oo dhani wada fadhiyaan stakeholderskii oo dhammi ha isla qaataan xilliga ugu habboon ee la furayo xilliga ugu habboon ee la hirgelin karayo xeerka ee aanu ka hor iman karin xeerarka kale danayayaasha oo dhammi ay ku wada qanacsanyihin way magalab ma rabna political crisis inanu galo maanta muran siyaasadeed oo bilaabmo oo amni darro abuuraa runtii waana wax suuragala hadda sidii wax u socdaan haddii ciid ay xoog doontay inay xeerkii ku marsiisato oo ay teeda laykaysiisato waana arrinta ay tahay in laga taxadiro waan lagu wada qanacsan yahay xeerka koowaad criteriyada koowaad in hoosta ka xariiqaya waxa weeye war xeerku mashaakil buu xalinaya solutionkaas waynu noqdaa mid u cuntama dhammaan stakeholderska oo dhan ama political parties ha noqdaan civil society-ga ha noqdo anigu ma leeyahin xataa loo xidho saddexdan baarti oo keliya laakiin xataa civil society-gii kale waynu qayb ka noqdaa discussionkan oo laysla qaataa halka ugu habboon costka ugu yar ku fuli karaya politically feasible ah ee siyaasiyiinta oo dhan ay isku raaci karayaan xeerarka jirana aan ka hor iman karayn doorashadiina ay nagu wada qabsoomi karayso xilligii loogu talagalay waayo ma rabna dibdhac doorasho oo dambe oo yimaada haddii intaa laysla waafajin karayo anugu waxaan qabaa in solutionku uu halkaa ku jiro laakiin in ay cidii runtii dabada kaariyeyso oo markii horena la leekeysiinayay muddo kale horsiimooyinkii hore u jiray nimankii hore rulerska ahaa jiray maantana kolba rulerka jira xeerka la leekeysiinaya inaanu somaliland daqiin baa anugu runtii u qabaa hasii joogo shan sano oo dambe haddii dadku ay u gartaan muuse ha yimaada cabdiraxmaan shanta sane ee soo socda haddii dadku ay u gartaan laakiin muusanatiisa yaanu maanta ku qasbin dadka oo maxkamaddii iyo ciidankii yaanu u isticmaalin iyo resourceskii ummadda in dan gaaro uu leeyahay inuu at least dee laykaysiiyo xeerkii cabdiraxmaanna marka uu yimaado at least aynu samayna maanta in aynu joojino waxaan wixin badan soo socday buu ahaa maanta haddiinu halkaa ku joojinna halkaasuu ku istaagaya haddii kalena ka muuse ka dambeeyaana dee sidaasun buu maalin walba xeerka dantiisa u leekeysiinaya iyadoo aan dadkii kale ee danayayaasha aana tixgelina siinayn xeerarkii kalena aan loo eegeyn xaaladii dalkana aan loo eegin abaar baa la abuuri jiray waxa lagu kordhisan jiray laba sano lagu kordhisan jiray registration baan jir maanta registrationkii wuu jiraa waxa ugu weyn ee loo adeegsan jiray waxaad registration aynu sameyno lagu wada qanacsan yahay maanta registrationkii wuu jiraa maanta mar haddii registrationkii uu jiro oo laarkaya halkaa inaan loophol ka jirin si at least aynu qof fursad u siinay inaynu constitutional crisis abuurno aan jirino manufacturer ah oo meel lagu sameynaya waxaan arkaya inaan anigu dalkiiyo dadka toona aanan qasin anigu odhan maayo marka policieska laga warramayo waxaa laga warrama alternatives alternative a alternative b alternative c hal keliya ma jiro waddo keliya ma jirto meel kasta toban waddaa loo maraa waddada laysku wada raacsanyay baana la qaataa ee ugu dhibta yar anigu odhan maayo taasoo keliya sax laakiin waxaan dhiiri gelinayaa hal stakeholderska oo dhammi ay isku waafaqsan yihiin aan waxba ka bedelayn time frameskii uu dastuurku dhigay ee doorashooyinka oo dhan halkaa ma la gaari karaya waan qabaa waa la gaari karaya laakiin inta gobol ka mid a baarlamaanka lagu hayo dabadda inta gobol ka mid a baarlamaanka dabadda lagu hayo inta araryu ay baarlamaanka hortaagan tahay waxaan isleeyahay halkaa lama gaari karayo markaan soo ururiyo xamse solutionist ma jiro aan dee prescribe gareyna sida dhakhtarkuun leenahay hala qoro kaasaa xala waxaan leeyahay xalku baarlamaanku yaalla dooda baarlamaanka lagu soo celiyo tafsiir layskuma haysto ee in at least contradictioniskan ka dhex jira xeerkan hala xaliyaa laysku haystaa maxkamad sarna taa ma xallin karayso haddii dowladda hoose laakiin dowladda xukuumaddu ay dee naf ka daydo doodo hore oo la geeyey baa jiro sidii dowladdii dowladaha hoosaa jirtay maalinta dhoweyd la geeyey maxkamadda sare dad badan kumay qanacsanayn arrintii gabiile sida maxkamadda sare ay u xalisay arrintii waxaa jirtay bergii hore baarlamaanka muran dhex maray oo ay dee qaab u xalisay u badinaysay arrinta xagga xukuumadda haddii dee ay u arkaan in mar walba ay executive-kii uu waddanka oo dhan uu dee maamulayo resourceki dalka uu ku maamulayo anigu somaliland inaanay kusii waari karayn ayaan u qabaa in dictatorship dee abuurma maalin walba xeerka la leekeysiiyo shaar leeg loo tola marka waxaan anigu ku talinayaa waxaan ku talinayaa doorashada madaxtooyada waqtigeedii ha qabsoonto
siyaasada waxa la leeyahay sanadku waa muddo fara badan muuse hadduu dib isu soo abuurayo oo khaladaad uu galay saxayo sanadku waa muddo badan wax lagu sixi karayo runtii hadduu alliance-kiisi dib u samaysanayo hadduu grassroots politics-kiisi dib u noqonayo haddii development uu samaynayo waqti badan buu haystaa runtii uu ku samayn karayo laakiin la yidhaahdo two years aan ugu darno two years-ka kadib soo noqdo madaxweyne oo waxaan u arkayaa inaan crisis aynaan u baahnayn runtii inaan gelinayso xisbiyada laakiin hal la furo waqtiga ku habboon hal la furo iskuwada raacsiiyo doorashooyinkana ha la qabto waqtiga dastuurku uu jiideynayo ha la qabto muddo kororsigan sharci darada ah ha soo gabagabowgo intaasaan rabaa inaan ku soo ururiyo anigu runtii aragtida aan ka qabo waxaan laga daayo murankan arrimahan ahayd in indha sharci lagu eego mar walba indha siyaasadeed oo cid gaara weliba indhaheeda mar walba lagu eegayo qofka markaa talada haya maaha isagoo keliya kabarihii maadaana wuxuunaya aniga halkaysii marka intaynu ku jiri karaynaa iyo runtii su-aasha noqonaysaa xaalad aynkan oo kale ah.